salamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ee khiyaarta sharafta leh oo ku xiran xil guntada mediya aadaan idiin salaamay waxaan u soo galay inaan soo tebiyo soo sheego jabkii maantay dhimankii kawaariijtaa ku dhacay oo ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey sheer gareedo meel walbaba geli asxaabtaada la wadaag caawo waxaan ku wadaa iyakoo hawdkii shabeellada dhexe iyo galgaduud u dhexeeyey intaas <muchas> daadsanaa kawaariijtii ku wadaa waa hainadii hamiinadii horteedii laga wareegi jira waaye hamiinnadii aan kuu soo gudbin jira waayo cadowga la laayoy oo khawaariijta la yiraahdo ummadda soomaaliyeed halkaas u gashay xog waxaan kuu hayaa intii gaadiid ka gubatay intii khawaaris la laayey intii hawdka taalla meelahay u kala carareen gaadiidka laga gubay intaas oo dhan oo buuxdan kuu hayaa barnaamijkan dhaafa sheer garee meel walbana geli waa xil guntade oo aan warka apdatka ugu horeeya kuu soo gudbiaararasakwarkdnsoo geli lasoo rgasoo gudbiyabad alasoo aatamarki layga hor qaatay wararkana waa maraa shaq ku jiro oo dhawaad aadadin silaamaa saaabtasharafta ilguntamdiaku xirans waagu markuu beryey sirdoonka ciidamada qaranka soomaaliyeed ayaa waxay ka war heleen niman khawaariish oo isku aruursanaya o xoolo qalanaya meel la yiraahdo hawdka u dhexeeya ruur irgood iyo cali hella iyo meeshaa la yiraahdo ontore iyo meelo badan ay isku aruursanayeen laga warhela diyaaradiha sawirka qaada ayaa loo diray sawiraa laga soo qaaday baabuur tignikaao tiro badan meel taallaa la arkay ciidankii oo meel dhoobanaa la arkay waa la soo sawiray tii kalaa loo dabamariyey hadda wixii ka dhacay saaka waa la ogaa meeshaas ayada ah waxaa looga dulbooda boqol iyo konton xaqiiqa oo amiirra waaweyn ku jiraan laakiin aan magacyadooda la soo gudbin meydka meel kastay u cararaana waa lagu garaacayay toban toban shan shan lix lex sagaal sagaal ay u yaallaan dadka deegaanka soo sheegayaan tirada iyo koo ka batay kawaarishtii maanta jabka gaaray q kontonaa la soo gudbiya laakiin waxaa lagu qiyaasaa aba boqol iyo konton a oosadx boqol waa ku dhawaadeen baabuurta laga gubay aan kuu sheegi rabaa marka haddaba baabuurta laga gubay waa baabuur yudiya oo ciidanka ay ku qaadan jiro weyn ooyud ah waa laga gubay laba bj oo baabuurta adagoo ciidanka lagu qaata oo waaweynna waa laga gubay afar cabdibilana waa laga gubay baabuur booyada oo biyaha ay ku dhaansan jireenna waa laga gubay baabuur brobox waxay dhahaan anug brobox ma aqaan soomaaliya way iiga dambeyse na waa laga guba ayadana sagaal baabuur meeshii lagu gubay ciidankii joogay adigu waa qiyaasi kartaa meeshay u cararaanba madfaca looga dhufanayey bartay u fakaraanba madfaca looga dhufanayey bartay u carraanba madfaca looga dhufanayey nimankii saakay iyakoo dharkii toutaha iska siibay oo shacab iska dhigayo qoryihii tuuray ay waxay ka xirteen hawdkii shabeellada dhexoo dhan inta ka carareen oo ay joogi waayeen waxay ka hirteen oy sii cararaayeen meesha la yiraaa diri ay isku shubeen angu diri galgaduud ina ku taallaan jeclaandhulka makaa aqaano halkaasay isku shubeen iyakoo caagada aan wadan oo biyo aan wadan caagada lagu yaqaano oo awal martaa garabka surtaan oo aan qoryo wadan oo buuma kaliya wato wada dhiigaya oo howdka ka soo wada baxay oo wixii guuxaya iska fiirinaya ay halkaas isku shubeen qoryiina kasoo wada tageen meeshasmaant waxaa larabay ciidanku intay ku baxaan dowladda soomaaliya ciidanka qaranka soomaaliyeed waa laraba intay ku baxaan inay qoryaha nooga soo daldalaan duurkay wada yaalaan qoryihii anaa kuu xaqiijinaya waa laga wada cararay hal qore nimankii intii meesha dagaalka ku qabsatay hal qore ugamaysa tegin nimankan ujeedka ilaahay kuu sheega xalan waa layla soo wadaagay xalay ayaa la yla soo wadaagay nimanka onterey lagula beegsaday madaafiicda oo baabuurta laga gubay xalay waxaa la ii soo sheegay nimankan inay ku ballameen jogtii maalo dhoweed gaartay oo daahir calasow absuga uga dhintay inay aarsanayaan saddex goor ka badan waxaa u qudbeeyey ninkii isaga ahaayo magaca lahaa la dhihi jiray kaba ku tukada wuxuu yiri waxaan ka soo aarsanaynaa ciidanka la yidhaahdo qaalib binwaliid oo jooga halkan iyo daaronimco aaggeedaan kasoo aarsanaynaa hal naf uga soo tegi mayno waa soo wada leefeynaa gaadiidkoodan soo qaadanaynaa ciidan lugayraaya iyo ciidan bogaadid wata intaba way isugu jireen baabuurtii lagu qaadina waa kuwa la gubay sirdoonka soomaaliya oo xobta aan caadiga ahayn helay oo nimankana xalay iyo caawa inaymeel weeraraan go'aanku aha xalana diyaaradaa se u kortaagneed waagu ugu berye saakana waa tii lagu bilaaba markay dhaqaaqi waaye sirdoonkaa soo helay wayna eedeen way ku baabi'een way ku jabeen waa ku marteen jugtii ugu darneed ayaa maanta ku dhacday dagaalkii wejiga koobaad iyo wejigii labaad oo hadda bilowday wejiga koowaad weli kuma dhicin nimankan maanta inta hal meel ku gubata gaadiidkooda iyo inta ciidan uga dhibata weli kuma dhicin maanta ka horew kuma dhicin laakiin maanta waxaa ku dhacay jab aan caadi ahayn oo inabay caadi ahayn boqol iyo kontan goobtii keliya hadday taalo oo diyaaraduhu meel kasta intay ku cayrsatay ay ku soo laysay hawdkii oo dadka reemiiga ay soo sheegayaan lilix iyo toban toban meelaha u yaalla anugu waxaan ku qiyaasa saddex boqol inay meeshaas ku dhimatay ciidamadinu mayse tegin waxay rabeen nimankaan marka sirdoonkooday yoyo dadka reemiigaa kasoo warramaay waxay sheegeen inay u socdeen daaronimca ciidan joogo ly qaalid benweliid oo ayaadhwd loo bixiyey qaalid benweliid oo cusub oo ciidamadii ugandhe lagu soo tababary masar iyo maqan u ciidanay yihiin ciidankaasay u socdeen oo u brasahanaayeen oo u dhaarsanaayeen lsaddex gooru ku dhaartay shir intuu qabtay waad niye jabsantihiin laakiin anaaa niyadda idiin dhisaayo ciidanka kaalid ben weliid loo bixiyey aa idin tusayaa waxay yihiin wiilasha sirarkan soo diiranaya ooayaatann ku hayy cidankuna diyaara u ahaayeen laakiin niman danab la yiraado sirdoonkoodu sareeyo ayaa nimaka kor ka ilaalsanay y diyaaradaa beaktaar a yiaaoamaroodaobajabki ugu xumaa oo ugu weynaa abad ayaa gaaray ayakoo kala firxada oo kala cararaya oo midba meel u fakarayo ay halkaas iyo drim meeshalyarisku shubeen dhul murursaday galeen hawdkii la dhihi jiray hawdheblay ku jiraan runirgood a u muuqdaan mel hbl ku jiraan atwaacadrunirgod i afujiyaagaasoo dhan ina soo faarujiyeen ay naf la joogi waayeen waa xiligii bambariska ay xiran jireeyo roauuleystymar dambena la arki maayo meelay joogaan mar dambena ciidanka soomaalidaiyoko is arki maayaan waa laga guuleystay waxaan ciidamada soomaaliya aan ku baraarujinaay go'aansadeen aan ku baraarujinaya ciidanka soomaaliyeed lama siyaasadayn karo shaksi gooni umaleh nin kastoo madaxweynaha markuu yimaado nin kalaa bedelaya oo ka bedelaya nin walbaba wuxuu u imaanayaa isagoo madaxweyneha waa ciidan qaran soomaaliyeed waa noo dhimanayaan shacabka soomaaliyeed oo dhana ka dhexeeya ummadda soomaliyed oo ka dhaxaysa hambalyaan u dirayaa guusha iyo raginimada iyo geesinimada ay soo hoyeen qof kastoo soomaaliyeedna maanta waa inuu hambalya yidhaahdaa ciidanka qaranka soomaaliyeed ee nimanka jabka weyn u geystay waxaa kaleoo intaas dheer magaaladii muqdisho aheedaan caaw warkaaga haya magaaladii muqdisho aheed waxaa laqqabtay niman qawaariishta u shaqaynaya oo dowladda ku dhexmilnaa oo dowladda ku jiray nimankii markii la qabtay nin walbaa saddexuu sheegay afaruu sheegay shanuu sheega oo isku markaati fureen waxaa la baafinayaa hadeertaan oo la laayahay rag saraakiila oo la yaqaano caana aan la baafinaya owjigoynoo wwejigoymnimankan lagama adkaan kare cid dowlad ka adkaanaysana meeshama ogo nimaku wanma saraakyaraggaasaan baafinaya waa islaqaanaamagacoodar halkan ka sheegi maayo waxaa kaloo sii cararaya nin walba oo la shaqayn jiray oo og in la soo ogaaday wuu ka warqabaa in la soo ogaaday in la soo sheegana wuu ogyaa laakiin karti uu ku sugo dowladda maleh nin walbaba waa inuu kasoo dhexadlaa nimanku la shaqayn jiray intaysa naga caririn noo qabta dadkan ogaaya ku maqan ummadda oaay kumaan soomaalida oyaku maqan nooqa qabta nimankaas nimankan maanta kawaarista waa laga guulaystay wayna jabeen jabkii ugu weynaa oo abad ku dhacaana ku dhacay dagaalki koobaadna kuma dhicin waa dagaalki labaad waa jugtilabadaba todobaad isku xigta loo geysanaya nimankan maalin dhoweedna waa tiijugta xooggala loo geystay maantana loo geystay tanna way ku soconaysaa mid looga haraayo maahan midkii ay baabuurta amiin madow tooshaska ku dheelmi jireenna maaha maalinta cadna ay wadan jireenna maahan geed kastaa looga dabagelaya ciidanka qaranka soomaaliyeedna isagoo garaafoobinaa nimankan ibar laga dhigay dhulka la dhigaya waana go'aan iyo saxiix iyo heshiisya la galay niman inaan is hor joogno u baahan maaha kuwan waa kawariiji diin ma haystaan dalkanigaay dheeri ku yihiin ummaddanaday dheeri ku yihiin dhaqankanaga iyo diintanadi ay badelayaan o dhulanaga ay bdlan aduna waxaa la ilaasadddalalaasad cid walbaba itaas <imitation> kudmaoqoladay rabta <imitation> ahaata muslim iyo gaalaba dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda ilaasataqol ababaintas nooga soo duuleen waykusoo duuladannagi inaydhaqnkalena baraanraben waay kusoo duulendiintnadi in wakalenaga dhadhacshaan rabeen oo dad islaama oo inta boqol qof dila laba boqoloo qof dila weli mragdhaay gaaladiwaalayn maamooyin masaakiinoo caanogadanaya laayay oo caruur yaryaroo iskuulla u socoto laayay weli lama maqal oodhahay gaaadi ilaanahaleeshini wabacadadude jogmrheega nin walbaba wuxuu ku dhex joogi jiray markuu soo galay oo dowladda u yimid sagaheegay dd ayaa ugu farxsanamaantjabka nimankaas ku dhacay ciidamada qaranka soomaaliya hambalyaan leeyahay ragga fuliya barnaamijkan hambalyaan leeyahay waa ku faraxsanahay in jabkaas caawa uu gaaro kawaariijtii ur ka badneed waa xil guntada oo xaqiiqda aada ugu imaanaysad apdayte kastana kuu soo gudbinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu